halkan oo ah xarunta la isugu keenay sanaadiga kala duwan ee gobolka Murudi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka socota tirinta codadka sanaadiga kala duwan. Mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo haatan warbaahinta halkan kula hadlay waxay sheegeen ilaa iyo haatan ay socoto tirinta codadkaasi samaraantaana aanay jirin wax si rasmi ah u soo gabagabeeyay. Ismaaciil Yaro oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaana sheegay ilaa iyo haatan ay tirintaasi socoto, lana filayo in maalinta berita iyo wixii ka dambeeya si rasmi ah u soo baxdaan sida kama dambeysta ah ee tirinta codadka gobolka Murudi Jeex. waad arkaysaan saacaddu waxa weeyaan 12:13 la imikaanu ka soo baxnay goobtii. idinku had iyo jeer waxaa tiraahdaan goobtii wax lagu tirinayay waxba lama tirinayo. wixii la tirinayay waxaa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaahdo D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbigalna markaa helay ay ku jiraan. taasaa lasoo saarayaa saddexda xisbiqaran oo jooga, markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii loo qoranayaan xisaabtu. kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayna way saxeexayaan. marka waxa weeyaan waad ogeydeen xalay bay bilaabatay tijaabadii, toddobadii saakay bilaabatay, 12:13 iyo barkii baanu joojinay. imika laga soo baxay 12:13 la waxa weeyaan waxa la dhameeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horeysa. had iyo jeer waa taqaana saxaafadda khibrad baad u leedahay shaqada la bilaabaa maalinta u horeysa waa gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. marka dhinacna training buu kaga jiraayo waad garan karaysaan, ila horey muu soo qaban shaqadani qof soo qabto waa naadir qofka ku jira. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gabile, oo aanay raacsanayn Salaxle, oo aanay raacsanayn Ballagubadle, oo intaasoo qura intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. markaa 30% baa la tiriyey. habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay laba laab noqoto oo waqtiga waqtigiisa ama waxaan noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. marka waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer Soomaaliland yaanay ka degdegin, caasimaddu goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. gobolka Murudi Jeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maahan wax ciyaara. marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran xisaabta dhexdooda lahayn, oon kuma sheeko wax muran la gelayn, oo wax fari smuuth ah oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aanay saxiixin, saxiixidu ka maqan yahay, ayaa dib lanuugu furaya. ilaa maaca waxaa la furay 6 sanduuq meelahaasaa la furay. mid quro dhibaatay ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qorayna saxaa la tiriyey. wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Sumnews TV. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramto, Sumnews TV, Hargeysa.